السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبدا وديال ملكس دوت جوكتان وحد كسو دواتان ورك عربسية نيوز قد بدا وركيغا حلقنا تكودا وندونتان نوحا كاميدا مدحوينها دالك الصومالي وقاري مقالة ديس آو حرونت دالك إيتوبيا الكاس وكل كل مي رئيس الوزارة دالك إيتوبيا بي أحمد صومالي وقرشين سين لصفة الروشك كدي مركي رقال بيت كدبرك وشيديين يا سياسة الصومالي لاني وقتغان قدب كاسين وحاد كودا وندونتان انتو وركي نسوحدو madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu sheegay inay difaaci doonaan shacabka ku nool dhulka uu Ruushku qabsaday daawadayaal kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorkaroon warkeena kuwa iyo kuwa kale oo faafasan waxaad ku daawan doontaan warkeena fidsan madaxweynaha dawladda Soomaaliya Hassan Sheikh Mahamud ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia halkaas oo uu ku soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed waa safarkii ugu horeeyay rasmi ah oo madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ku tago dalka Ethiopia tan iyo intii dib loo soo doortay Ethiopia waxa ay si diiran kugu soo dhaweeyaysaa socdaalka shaqo ee labada maalmood ayuu bartiisa Twitter-ka ku soo qoray ra'iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed kadib markii uu garoon ku soo dhaweeyay madaxweyne Hassan Sheikh Mahamud madaxtooyada Soomaaliya wali wax faahfaahin ah kama bixin safarka madaxweynaha Ethiopia safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku soo beegmay xilli ay dagaalo ka dhana kooxda Al-Shabaab ay ka socdaan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya iyadoo magaalooyin iyo deegaano dhowr ah lagu xoreeyay Al-Shabaab dhawaanayay ahayd markii dawladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay safaarad ka furanayso dalka Marooko iyo sidoo kale qunsuliyad guud qorshahan ayaa soo baxay kadib kulan uu kula qaatay dhigiisa Marooko ee golaha loo dhan yahay ee qaramada midoobay Nasir Beirut wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Abshir Cumar Jaamac ayaa xaqiijiyay in Soomaaliya ay go'aansatay in safaarad iyo qunsuliyad ka furato magaalada Rabat ee caasimadda Marooko isla markaana qunsuliyad guud ay ka furato magaalada Dakhla wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in la saxiixi doono qorshe iskaashi oo dhex mara labada dal laakiin waxaanu sheegin in talaabadani ay leedahay saameyn juqraafiyadeed oo la taaban karo warbaahinta TGFI Global oo arrintani falanqeyn ku sameysay waxa ay sheegtay in bilowgii dagaalka Ukraine iyo Ruushka Mareykanka mid uga Europe iyo isbaheysiga NATO ay la safteen Ukraine isla markaana ay cunaqabteen ku soo rogeen Ruushka si ay ugu dhaawacaan dhaqaalihiisa guna cadaadiyaan inuu dagaalka Ukraine joojiyo markaa kadib dalal badan oo sabool ah ayaa go'aansaday inay la saftaan Mareykanka iyo midowga Yurub waxayna u codeeyeen Ukraine qaraarka qaramada midoobay ee lagu cambaareeyay Ruushka waxaana dalalka ka mid ah Soomaaliya Soomaaliya ayaa u codeysay qaraarka lagu cambaareeyay Ruushka taasoo ka dhigan in si cad loo taageero Ukraine oo xiriirka loo jaro Ruushka lana safato Mareykanka si aynu u fahanno talaabada Soomaaliya qaaday iyo saameynta juqraafiyadeed ee ay leedahay aan eegno khilaafka u dhexeeya Marooko iyo Algeria ee ku saabsan dhulka saxaraha galbeed ee si xoogaystay sanadihii la soo dhaafay xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dawladood ayaa xumaaday si kastaba ha ahaatee Marooko ayaa taageero ballaaran ka heshay dal ay ka mid yihiin Ruushka oo aqoonsaday madax bannaanida gobolka saxaraha galbeed marar badan iyo marar kale Algeria waxay soo gaaray guuldarrooyin heer diblomaasiyadeed ah ka fiirsashada anteeduna waxay ku sii riixday go'doon horleh intii uu madaxweynaha ahaa Trump Mareykanka waxa uu aqoonsaday saxaraha galbeed inay qayb ka tahay Marooko si ay xiriir ula samaystaan Israa'il si kastaba ha ahaatee Mareykanka ayaa hoos u dhigay taageeradii uu siin jiray dalka tan iyo markii uu xilka qabtay Biden laakiin xiriirka diblomaasiyadeed ee xoogan ee Ruushku la leeyahay Marooko waa mid cad maadaama kan dambe uu had iyo jeer diido inuu ka qayb qaato codeynta dagaalka Ukraine iyo Ruushka ee golaha amaanka ee qaramada midoobay sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay in aynu isbarbar dhigno khilaafkan Marooko iyo Algeria iyo muranka dhuleed ee ay Soomaaliya lafteedu kula muransan tahay Somaliland Somaliland oo ka mid ahaan jirtay Soomaaliya ayaa gooni iskutaa ku dhawaaqday 1919-kii sannado badan waxa ay diyaarisay dastuur u gaar ah waxay dhistay ciidankeeda iyo doorashooyin dimuqraadi ah oo habaysan Soomaaliya oo diiday jiritaanka Soomaaliland waxay rajaynaysay inay taageero ciidan iyo mid dhaqaalaba ka hesho Mareykanka iyo midowga Yurub si ay ugu codeeyaan Ukraine intii lagu jiray codeynta golaha amaanka ee qaramada midoobay
hase yeeshee ballanqaadyadii reer galbeedku ma fulin oo hadda waxay taageero ka raadinaysaa Ruushka. Taasina waa sababta keentay in Soomaaliya ay hadda go'aansato inay xiriirkeeda diblomaasiyadeed la bilowdo Marooko. Soomaaliya hadda waxay garwaaqsatay in ay la safato Ruushka oo ay dhabarka ku hayso Moscow si ay faa'iido ugu yeesho mustaqbalka fog. Ruushka ayaa mar walba taageera Marooko, sidaa daraaddeed isagoo gacan saaxiibtinimo u fidiyey. Soomaaliya waxay u gudbinaysaa Putin inuu wax ka bedelayo oo uu doonayo inuu xiriir diblomaasiyadeed la sameeyo. Soomaaliya waxay rajaynaysaa in Putin uu ku garab istaago colaadda ay kula jirta Soomaaliland si la mid ah sidii Marooko oo kale. Soomaaliya waxay hadda garwaaqsatay in go'aankii ay ku taageertay Ukraine uu ahaa qalad, iyadoo hadda ummadda oo markii horeba la ildarnaa faqri, sicir barar, khilaafaad siyaasadeed, argagixis iyo shaqalaan ay dhabarka u ridatay taageerada Ukraine. Waddan kasta oo u codeeyay Ukraine wuxuu la safan yahay Mareykanka iyo Midowga Yurub oo ka qayb qaatay cunaqabataynta Ruushka si uu u dhaawaco dhaqaalihiisa ayaa hadda la halgamaya kor u kaca qiimaha badeecada daruuriga ah, kor u kaca cunto yaraan iyo arrimaha silsiladda sahayda. Haddaba, si ay isku badbaadiso juqraafi ahaan iyo dhaqaale ahaanba, Soomaaliya waxay cagta saartay waddadii ay xiriirka ugu yeelan lahayd Ruushka iyo xulafadiisa. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inay difaaci doonaan shacabka ku nool dhulka uu Ruushku qabsaday xilli xukuumadda ay qarka u saaran tahay inay goosato dhulkaasi. Waan difaaci doonaa dadkayaga ku nool gobollada Kherson, Zaporizhzhia iyo Donbass, gaar ahaan dhulka dhowaan la qabsaday ee Kharkiv iyo Crimea, ayuu yiri Zelensky oo muuqaal soo dhigay barta Telegramka. Waxaa jira walaac ku saabsan in Ruushka uu goosanayo, arrintaasoo xaaladda uga sii dari karto xilli xukuumadda Moscow ay ku hanjabtay inay adeeg san doonto hubka halista ah waa mustaqbalka la beegsado deegaanadan. Zelensky wuxuu salaasadii golaha ammaanka ee qaramada midoobe u sheegay in uusan Ruushka kala hadli doonin aftida. Wuxuu sheegay in Ruushka uu dadka u hanjabayo isla markaana uu ku khasbayo inay buuxiyaan waraaqaha aftida. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilitaabinteena wareyntan warkan warkiga kulmi doono. Waxaan kaga tagayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. ku soo dhowaada shirkadda Bordery Mills waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama waddamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxaa ballanqaada inay shirkaddu ballaarinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub. Shirkadda Bordery Mills waxay ugu bishaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilood ah, bilaabmayana bisha 7/2022. Shirkadda Bordery Mills waxay ugu talagashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad mar un xiisaynaysay inaad shirkadda Bordery Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.